madadaaliye sheekii macnaha la iska rabaa murun meesha ma yaallo waa buangaar hayad uga barateen madadaaliye sheekii macnaha iyo heesa iyo dhararaq habeen kasta inuu kaga sheekeeyo caawa hal sheekaa baa idinkugu tuuraya odaybaa wuxuu qaba jiray naag joog buu samaystay islaantii iyo joog subaga joogii waxaa loo bixiyay macla basar waxbaa lagu basraa macnaha joogaa subagiisa in la mariyo bahalka ma ahle si kale ilaah bay ka tahay habeenkii dambe baa reerka xaradii ka guureen markaas islaantii geed intay sudhay bay ka guudhay waa garanaysaa reerku markay guurayaan aqalkaa la furaayo geed ba intay sudhay ka guudhay joogii duhurkii iyadoo aragii wada asna awrti wado oo awrtii uu horayso bay soo xasuusatay joogii inay xaradii kaga soo guudhay markaasay qaylo ku dhufatay waraxmadaaw waraxmo intay istaagtay markaasu intuu istaago saa u fiiriyey cimaamad baa madaxa ugu duuba odag waa shiiraarsanya buu yidhi naa maxaad la soo horta saa kugu dhacay sayta warjoog warjoogii macala basara ka soo guuray bay tiri suy ama ka soo guur amaa ka soo guurin kaad ogad qallayl buu kugu sugayaa